waxaa gaawda halkana waa xarunta shirarka ee Istanbul waxaa galabta lagu soo gabagabeeyay shirweyna qaran oo ay lahaayeen madaxda qaarada Afrika qaar kood iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan kaasi oo diirada lagu saaray dhinacyada abniga dhaqaalaha diblomaasiyada iyo sidoo kale dhaqanka ee ka dhaxeeya Turkiga iyo qaarada Afrika shirkan oo ah shirkii saddexaad ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynayaal iyo wasiirro ka socda qaarada Afrika waxa uuna ahaa shir muhiim u ah dalka Turkiga isaga oo muujiyay sida uu diyaar ugu yahay in uu wax ula qaybsado qaarada Afrika madaxweynayaasha shirkan ka soo qayb galay waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo isagoona ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay taasi oo uu kaga hadlay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay isku xirka Turkiga iyo sidoo kale iyo qaarada inteeda kale shirka waxaa sidoo kale khudbada ka jeediyay qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Djibouti ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed iyo madax kale oo ka wada socotay qaarada Afrika His Excellency Recep Tayyip Erdogan His Excellency Flex Tshisekedi Chairperson of African Union His Excellency Moussa Faki Mohamed, Chairperson of African Union Commission, Distinguished Justice, Excellencies, Brothers and Sisters. I would like to begin with by thanking the government of Turkey and its people for the exceptional hospitality accorded to me and my delegation. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo khudbad ka jeediyay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaarada Afrika gaar ahaan dalkeena Soomaaliya madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu leeyahay horumarinta iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrika isagoo oo tilmaamay in shirweynahani uu faa'iido istaraatiijiyadeed u leeyahay waxda qaybsiga iyo xiriirka labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyay xiriirka miridhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga mashaariicdii iskaashi iyo maalgashi ee laba geesoodka ahaa ee dhexmari labada dal muga ganacsiga iyo isdhexgalka bulsho ee labada dowladood ayaa tilmaamay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid ku dhisan wax wada qaybsi is-ixtiraam isfaham iyo faa'iido labada dhinac ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka waramay horumarada ballaaran ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinacyada amniga maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo adeegyada bulshada ayaa ugu baaqay madaxda ka soo qayb gashay shirkan iyo maalgashadayaasha caalamiga ah inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee ka banaan dalkeena shirkan waxaa ka horeeyay shir dhacay sanadihii 2008 iyo sidoo kale 2004 dhamaan waxaa lagu wada hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Afrika iyo Turkiga bal hadaba aan eegna waxyaabihii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku soo qaatay khudbadii uu madashan ka jeediyay The Somali government is also committed to working bilaterally and multilaterally to achieve the aspiration of the third Turkey-African partnership, which is very much focused on creating an environment for common development for all sides in line with Somalia's National Development Plan and the African Union Agenda 2063. I thank you all. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayuu ahaa kaasi oo khudbad dheer ka jeedinayay meertada saddexaad ee shirka iskaashiga ee qaarada Afrika iyo Turkiga. عبد الجليل عثمان سمو تلفزيون كي اس تي ان استنبول